soo dhawaada warka fiidnimo calaynsida media fadlan haddii aad ugu cusubtaa subscribe share gmail ka furo daawo wararkii ugu dambeeyey waa fiidnimo isniin soo galaysa qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah xildhibaano iyo siyaasiyiin kasoo jeeda beesha hawiya oo ka shiraya qorshaha madaxweyne farmaajo uu ka damacsan yahay ra-iisul wasaare inuusan soo magacaabin hase ahaatee siyaasiyiinta iyo xildhibaanada beesha hawiya ayaa isku bahaysanaya sidii ay isku mowqif kaga ahaan lahaayeen qorshaha madaxweyne farmaajo waxaa maalmihii lasoo dhaafay kulamo kala duwan magaalada muqdisho ku yeelanaya qaar ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda beelweynta hawiye ee ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka soomaaliya iyo siyaasiyiin mugweyn kulamada ayaa inta badan looga arrinsanayay xaaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaan qorshaha madaxweyne farmaajo ka damacsan yahay magacaabista ra-iisul wasaare la-aanta dalka oo saami ahaan u leedahay beesha hawiye islamarkaasina lagama maarmaan ay tahay in 30 cisho gudahooda lagu soo magacaabo hase ahaatee madaxweyne farmaajo uu gebi ahaanba arrintaasi iska indhatirayo xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha hawiye ayaana kulamadooda ugu arrinsaday sida ay aragti midaysan ugu qaadan lahaayeen arrintani gaar ahaan qorshaha madaxweynaha ka leeyahay magacaabis la-aanta ra-iisul wasaaraha dalka sida aan xogta ku helayno xildhibaanada iyo siyaasiyiinta qaarkood ayaa tuhun ka qaba in madaxweyne farmaajo uu doonayo inuusan soo magacaabin ra-iisul wasaare taa beddelkeedana uu mahdi guuleed qatar ku sii shaqaynayo bilooyinka harsan kusimo ahaan islamarkaasina u fulinayo qorshaha madaxweyne farmaajo xildhibaanada iyo siyaasiyiinta beesha hawiye ee kulanka ku yeeshay magaalada muqdisho ayaa sidoo kale ka arrinsaday qorshaha madaxtooyada soomaaliya ku doonayso in si dadban muddo kororsi u samaysato islamarkaasina gebi ahaanba ay diidi doonaan haddii arrintaas ay dhacdo madaxweynaha soomaaliya ayaa weli soo magacaabin ra-iisul wasaaraha soomaaliya waxa uuna madaxweynaha iska indhatiray xeerka lagu soo dhaqmi jiray ee ahaa in muddo bil gudaheed ah madaxweynaha uu ku soo magacaabo xilka ra-iisul wasaaraha dalka farmaajo ayaa la sheegay in ay ku adkaatay in uu beesha hawiye ka dhex helo ra-iisul wasaare uu ku kalsoonaan karo sidoo kale aan ka hor imaan karin hamigiisa siyaasadeed ee ku aadan in mar kale talada dalka uu kusoo laabtay isla markaasina uu helo ra-iisul wasaare qorshihiisa si degdeg ah u fuliya hase ahaatee waxaa macquul ah ragga qaarkood markii uu la shiray inay gebi ahaanba iska diideen ay yidhaahdeen 4 bilood soo socoto qorshaha aad doonayso ku fulinayno isla markaasina ay ku adkaatay inuu helo nin damiir la-aan ahi oo waxa uu doonayo u fuliyo si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa culays xooggan saaran isla markaasina beesha hawiye ayaa ugu fadhiya inuu ra-iisul wasaare soo magacaabo haddii arrintani uu sii wado in uu mahdi guuleed kusii shaqeeyo bilooyinka harsan madaxweyne farmaajo godkiisa biyo ayaa ugu gali doono dhinaca kale dowladda federaalka soomaaliya oo weerar ku qaaday xafiiska UNSOM dalabtayna in isbeddel lagu sameeyo danjiraha soomaaliya u fadhiya qaramada midoobay abuukar daahir cusmaan abuukar baale ayaa eedeyn culus u jeediyey isla markaasina ashtako ka muujiyey xafiiska qaramada midoobay ee soomaaliya UNSOM iyo sida uu dalka uga howlgalo abuukar baale oo khudbad ka jeediyey kulankii golaha ammaanka qaramada midoobay ee sharciyadda ka howlgalaya soomaaliya loogu kordhinayay UNSOM ayaa ku eedeeyey xafiiska qaramada midoobay inuu noqday mid ka falceliya oo keliya xaaladii markaasi uun taagan oo aan lahayn awood uu taageero siyaasadeed iyo mid farsamo ku siiyo ajendooyinka muhiimka u ah dib u dhiska soomaaliya inkasta oo ay jiraan dhammaan horumarada ay samaysay dowladda federaalka soomaaliya sannadihii dhowaa xafiiska UNSOM wuxuu u muuqdaa inuu isu beddelay hab aan la jaanqaadi karin dadaalada iyo guulaha muuqda ee dowladda federaalka soomaaliya ay ka samaynayso tani waxay horseeday in waxqabadka howlgalka UNSOM uu noqdo mid ka falceliya keliya dhacdooyinka oo awood aad u yar u leh inuu taageero siyaasadeed iyo mid farsamo siiyo dadaalada aas-aasiga u ah ajandooyinka dhismaha dowladda soomaaliya ayuu yidhi abuukar baale dadaalada dib u dhiska ee aan ka wadno soomaaliya waa inay noqdaan kuwa ay soomaaliya hogaamiso oo loo arko kuwa ay soomaaliya hogaamiso sidaas daraaddeed waxaa ku baaqaynaa in la dhowro madax bannaanida soomaaliya waxaana ka digaynaa farogelin shisheeye oo lagu sameeyo arrimaha soomaaliya gaar ahaan doorashooyinka abuukar baale ayaa sidoo kale sheegay in la gaaray waqtigii dib u eegis lagu samayn lahaa sharciyadda xafiiska UNSOM uu kaga howlgalo soomaaliya iyada oo ujeed ku yahay in laga dhigo howlgal ka jawaabi kara isbeddelada degdega ah ee ka dhaca dalka isla markaasna la jaanqaadi kara ahmiyadda soomaaliya xilligani muhiimka u ah ayuu yidhi waxa uu sidoo kale ku baaqay warbixinada xoghayaha guud ee qaramada midoobay soomaaliya ee mar lasoo saaro rubac sanadeed kasta ay noqdaan kuwa ay ku jiraan warbixin kooban oo aan lagu faahfaahin dhacdooyin gaar ahi balse ay noqdaan kuwa diiradda saara oo taxliiliya arrimaha waaweyn soona jeediya talooyin iyo go'aano
si kastaba ha ahaatee dowladda federaalka soomaaliya ayaa macquul ay tahay inay si xooggan oo khilaaf kala dhexeeyo ninka u qaabilsan qaramada midoobay arrimaha soomaaliya islamarkaasina ku sugan gudaha magaalada muqdisho agaasimaha madaxtooyada oo sheegay dad badan oo dowladda federaalka soomaaliya ka tirsan oo lacag yar qaato oo islamarkaasina dabaqyo aad u dhaadheer ka dhistay magaalada muqdisho ayaa waxa uu sheegay in lasoo qaban doono maadaama ay musuq maasuq xooggan ay ku kaceen lana dabageli doono ayuu sheegay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada soomaaliya cabdinuur maxamed axmed ayaa ka hadlay dhismooyinka dabaqyada badan ee sida xawliga ahi ugu soo badanaya magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya waxa uu sheegay agaasime cabdinuur in dhismooyinka dabaqyada ee ku yaala muqdisho qaarkood ay macquul tahay inuu dhistay qof shaqo hoose ka haya dowladda federaalka soomaaliya hase yeeshee aan dabagal lagu samaynin sida uu hadalka u tiriyey waxaana la ogeyn sida ay hantidaasi ku soo gashay hase ahaatee dabagal xooggan ayaa lagu bilaabayaa sidoo kale agaasimaha warfaafinta madaxtooyada ayaa tilmaamay in mas-uuliyiinta xilalka haya dowladda haatan lagu tuhmayo in hanti ay leeyihiin shacabka ka dhisteen dabaqyada magaalada ka taagan qaarkood waxaa macquul ahay inuu dhistay qof shaqo hoose ka haya dowladda ama ay wax ku leeyihiin mas-uuliyiin hore halka kuwo kalena lagu tuhmayo inay hantida shacabka ka dhisteen dhismooyinka dabaqyada waaweyn haddii aan xeerka saxaafadda la helin dabagal laguma samayn karo ayuu yidhi cabdinuur maxamed axmed xeerka saxaafadda ee dhowaan madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo uu saxiixay ayuu shaaciyey inuu dabagal iyo baaritaano kala duwan saxaafadda ku samaynayo hantida laga dhistay dabaqyada dhaadheer islamarkaasina mas-uuliyiinta ay ku samayn karaan dabagal aad u weyn oo sir ahi si kastaba ha ahaatee warbaahinta ayaa iminka soo bandhigi kartaahi qof kasta oo hanti lunsaday iyo waxa uu ka shaqeeyo mishaarkiisa inta uu yahay hadalkani ayaa agaasimaha warfaafinta madaxtooyada soomaaliya cabdinuur waxa uu ka sheegay munaasabad wasaaradda warfaafinta xukuumadda ay ku soo bandhigtay xeerka saxaafadda ee madaxweynaha saxiixay si kastaba ha ahaatee hadda kadib waxaa la beegsanayaa ama la baadigoobayaa waa haddii ay dhabka noqoto fila soomaaliya dadka dabaqyada ka dhistay hantida shacabka islamarkaasina musuq maasuq xooggan uu ka jiro magaalada muqdisho maadaama wasaaradda caafimaadka dad badan oo ka shaqayn jiray lagu xukumay sanadooyin aad u fara badan islamarkaasina iminka ay wasaarada kale lasoo qabqaba doono islamarkaasina maxkamadda gobolka banaadir ay xukumi doonto sidii wasaaradda caafimaadka madax ka tirsan ay u xukuntay dhinaca kale wasiir Goodax Barre oo shaaciyey jaamacado la xiri doono iyo sababta ka dambeysay wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka soomaaliya xildhibaan cabdulaahi Goodax Barre oo hadal siiyey warbaahinta ayaa sheegay in dhowaan qiimeyn rasmi ah lagu samayn doono tayada dhammaan jaamacadaha ku yaala gudaha dalka gaar ahaan magaalada caasimadda ee muqdisho Goodax Barre ayaa sheegay in muhiimad ay tahay in la ogaado cilmiga ay ardayda Soomaaliyeed siinayaan jaamacadaha dalka waxaa la qiimeynayaa tayada jaamacadaha si loo ogaado cilmiga ay ardaydu siinayaan ayuu yidhi wasiir Goodax Barre ahna xildhibaan sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in qiimeynta ay haatan bilaabmatay isla markaana guddi gaar ahi loo saarayo kaas oo ay soo bandhigi doonaan dhammaadka sanadka 2020-ka wasiirka waxbarashada soomaaliya oo hadalkiisa sii wata ayaa hoosta ka xariiqay in jaamacadaha aan duruustooda sugaynin aysan dalka ka sii shaqayn doonin halka kuwa tayadooda ay wanaagsan tahay ay sii wadan doonaan shaqada sida uu hadalka u dhigay waa arrin lagu hubinayo awoodda tacliinta jaamacadaha kuwa tayadoodu wanaagsan tahay waa ay sii shaqaynayaan halka kuwa meelaha dhexdhexaad ahi la isu biirinayo si awooddu mid loogu dhigo balse jaamacadaha aan duruustooda sugnayn ma sii shaqayn doonaan ayuu yidhi hadalkiisa sii raaciyey siyaayaha wasiirka waxbarashada soomaaliya si kastaba ha ahaatee hadalkani ayaa ku soo aadaya xilli sanadihii dambe ay aad u soo kordheen jaamacadaha ku yaala dalka kuwaasi oo qaarkood laga dayriyey tayadooda dhinaca kale dowladda oo sheegtay inay ka hortagayso weerar qorshaysan ay al-shabaab damacsan yihiin war ka soo yeeray taliska ciidamada xoogga dalka qaybta 43-aad ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka ay afar ka tirsanaa al-shabaab ku dileen nawaaxiga baar sanguuni oo ku dhow magaalada Kismaayo halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen tallaabada ayaa timid kadib markii ay ka war heleen duulaan gaadmo ahi oo ay qorsheynayeen in ay la beegsadaan fariisimo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaankaasi Shirwac Cumar Baaruush oo ka tirsan saraakiisha qaybta 43-aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in shabaab gaarsiiyeen jab xooggan kana furteen saanad ciidan sida uu hadalka u dhigay marka laga soo tago wararka ka soo baxaya taliska ciidanka xoogga dalka qaybta 43-aad ayaa waxaa jiray dagaal kooban
oo deegaanada baar sanguuni ee gobolka jubbada hoose ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa al-shabaab isla markaasina ay sheegeen in jab xooggan ay gaarsiiyeen ururka al-shabaab ee argagixisada.